Allah on antanut sulle sielun. Ja Allah sibaa Qur'aankiisa ku yiraahdo xaq samada laga qoraa qof walba qofka ku wanaagsan ee u helaayo marka beyond wuxuu ahaa qofka aniga igu wanaagsan ee la ii dooray ayuu ahaa beyond oli mun oma puolisko ja meidän välillä oli rakkaus vaikka me tehtiin virheitä. Assalamu alaykum ikhiyaaray kulanti wanaagsan ku soo dhawaada hanolaato waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Helsinki ee waddanka Finland waxaana maanta sharaf weyn ah inaan xafadeeda ku booqday oo gurigeeda barnaamijkan ka soo tabineyno gabar Soomaali gabar muslimad ah oo kamida Soomaalida dhalashahaana ah oo gabar Finnish ah oo waddanka Finland ka soo jeeda laakiin qoyskeedu uu yahay qoys Soomaali ah isla markaana kamida hooyooyinka Soomaalida ee ku nool waddanka Finland waa Tuula Maxamuud Tuula qisadeeda way dheer tahay laakiin waxaan rabnaa barnaamijkan inaan kaga sheekeyno nolosheedii siday diinta ku qaadatay qoyskeedii Soomaaliga ahaa ee odageedii oo kamid ah dadkii ku dhintay covidka cudurka markuu dilaacay way aad iyo aad wali uga tirayeen santahay waxaana sidoo kale sharaf weyn ah oo aan iyadan u mahadcelinayaa shukri qarad Umar oo barnaamijkan qayb weyn ka qaadatay isla markaana noo turjumaysa ee Tuula waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo Tuula Maxamuud ku soo dhawow barnaamijka. Kiitos mahatsenit. Assalamu alaikum walaal ayanle. Tosi iloinen. Anikana aad waxaan ugu faraxsanahay inaad ugu soo booqatay gurigeyga oo cunto Soomaali waliba ku kariyay maanta. Waana ku faraxsanahay inaad gurigeyga finishka soo booqatay. Aad iyo aad sidoo kale anaa maqsuudanka ahay. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa Tuula inaan ku weydiiyo bal noloshaadii hore. Islaamka intaada qaadan ka hor sidaad ku muslimtay iyo xaaladaadi noloshaadaad wax iiga bilaabin karto. Joo, eli mä oon syntynyt Espoossa. Ja asunut siellä ensimmäiset 6 vuotta. Waxaan tiruuhan ku dhashay Espoo magaalada leeyahay. Markaa waxaan u guuray magaalada Kopje leeyahay. Oo halkaas ku soo barbaaray. Waxaan ku soo bartay Neerasba ku soo bartay halka leftigeeda ni Soomaaliyana waan kula kulmay halka. 1993 tapasin Kuopiossa somalimiehen. Markaas nolosha maxaa halka ka bilowday guurkiina miyaa halka ka bilowday mise diinta inaad qaadato markii hore? Joo, se me mentiin naimisiin 93 ja me eli ni Soomaaliya Amerikaan isku baranay meesha waan isku guursanay kadibna waxaan ku heshiinay inaan qof walba diintiisa iska haysto isagu laakiin haddii caruur dhalato iyaga laftigooda ay noqdaan muslim oo diinta muslimka ah ay ku dhashay. Seed marka ku muslimtay oo ku qaadatay diinta Islaamka? Nolosha bilowgeedi waxaan tegi jiray meesha kirkada ama kaniisadda meesha lagu tukado ayaan laba jeer degi jiray. Khamradaydiina waan iska cabbi jiray. Laakiin markii dambe waxaan go'aan gaaray markii caruur timi inaan iska joojiyo waxaas oo dhan oo aan. Joo, ja sitten meille syntyi ensimmäinen lapsi, Sherei Omar Muhammad. Sherei oli markii uu shirab dhashay inankayga ugu weyn bay tiri inankayga markuu dhashay waxaan dareemay tiri iriri badan markaa kadib ayaan Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay caawiyo markaa waxaan ogaaday in Ilaahay baryadiisa uu kugu caawinayo. Ja sitten tapahtui niin, että oli ollut Ramadan. Waxay tiri waqti Ramadaan bay ahayd ninkaygu wuxuu ku maqnaa dibadda oo qaar asxaabtiisa ayuu la soo joogay marka anoo kushiinka ku jira walaalta dhaqaya ayaan waxa isheedu qabatay wiilkaygii oo iyo qosliyo dhoola xataynaya markaas ayaa maskaxdayda mar quraay ku soo dhacday sidii u dhaqsa badan ayaa u soo dhacday maskaxdayda in aan diinta muslimka markii uu fikirkaasi igu dhacay jirkayga oo dhan xidid ayaan waxaan uga dareemay qabow iyo deganaan maalintaasaan ogaaday inaan muslim noqonayo. Ja mä tiesin varmasti, että musta tulee muslimi. Tuula, waxaad soo martay nolosha Soomaalida, laba qoysaad dhistay Soomaaliya, qoys hore oo ka burburay. Qoyskaas markuu ka burburay, problemkii jiray iyo xaaladii waxaad ballan ku martay inaad nin dambe oo Soomaali aadan guursan. Mar labaad calaf kuu galay nin Soomaali ah, waad ka sabri laadahay. Bal labada qisa iga sheeke. Joo, eli mä olin 15 vuotta naimisissa ensin. Markii hore ninkii aan guursaday waxaan isu dhalnay 3 caruur ah waana kala tagnay markaa nolosheyda waxa soo galay beyond waxaan isqabnay muddo 12 sanadooda
Seuna lapassa nolot kuhra juudit. Alle vuosi siitä ja me mentiin naimisiin. Ja me oltiin 12 vuotta naimisissa, kunnes hän kuoli vajaa 2 vuotta sitten. Nakan kaalla vataan niin anka kalaparti uhe isheviä inilitsilin. Nakan tatku iskuge ekaan karan. Ja kofvulpe uli hei shaksi tabeat ja nakan ukaara isavule. Ja ensimmäinen mies oli tosi ahkera työntekijä, tosi uskovainen. Toinen mies, Pionde. Labada nin waxay ku kala duwanaayeen mid wuxuu xani shaqo in diintiisana aad ugu adag oo wanaagsan in ka kalana wuxuu xamin furfuran oo soo shala oo dabeecad fiican leh oo naftiisa aan daryeelin dadka kale naftiisa u hura aad dadkana aysan u dhaxeynin inuu qofku muslim yahay inuu gaal yahay inuu casaan yahay inuu xuruud yahay inuu akhtar yahay waxaasuna shaqadiisa maysan haynisa marka khibrada aad ka heshay labada qoys aad dhistay ki hore waxaad balan ku martay qof dambe Soomaaliyeed oo guursanaynin arintaa ma ka mayray guurkaaga dambe ensinnäkin mä ajattelen mä en kenenkään kanssa mennä naimisiin ei somali eikä mikään muu mutta sitten tietysti kun siitä... Mikä ruuhaan, en fikir käy uuhua, en aina niin on ympäkuusseneeni, no on vähän haavo. So mä liitun kieliä, ja hän hädäf käy uuhua, että rakonnan puuhaa. Läkin hattana Martan puuhaan kufikirai, en äpäär mirkään tjuvi, o gurki uuhu gaiti an libaattadi uuhii läpi, uuhaan kufikirai inan kuusidu, niin Somalia. O mä en tuoni niin on niin kalli kuusidu. Koska somalialaiset ihmiset on tosi ystävällisiä, mä rakastan somalikulttuurissa sitä yhteyttä. Vähän kufikirajien somalita, että dad aad u dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan maaha dad ka tagaya ama imanaya waa dad marka aad u baahantahay kula jooga oo dareenkooda iyo qalbigooda iyo macaankoodaba waa uu kula joogo waxaan dareemayaa inuu jirkaygu yahay soomaali waliba tiirkaygu inuu soomaali yahay baan dareemayaa imikada la taagaya iga sheekee beyond noloshiisii waxyaabaha raad kugu reebay aad uga sabri lacdaa Biondesta jäi mieleen se, että jos sä oot hyvä ihminen muille ihmisille, niin ihmiset muistaa sinut. Bionde uhu olin tjirei, en kofkasta opille äädenä, vainat ausu. Haddu kuupäin, vainat ausu, mä en hän tiedä ruutahai. Mä tässä anu tatku uteriemin enää tai jäädä jokkari ama. Eikä vuotta, markasta oo qofka inta markuu imka dhintayna qof kasta oo bila aadan oo igu horimaado oo biyoonde yaqaani wuxuu yiraahdaa wuxuu ka sheegaa biyoonde wax aad u fiican biyoonde wuxuu ahaani fiican murugada iyo dhibaatada aan dareemayo ayuuna ila qaybsada wax wanaagsan baa mar walba ka sheegaa biyoondana wuxuu la jiray dadku mar walba haddaad wanaag u samaysay adigana wanaag bii ka sheegi doonaan waad u baahan doontaa macnaha wanaaguuda in guriga yimaado wuxuu ahaa nin daalan sidoo dadka u caawiyo qofna waligii intuu noolay agtiisa kuma gaajoon kumuna dhibaatoon wuxuu jeclaan jiray inuu dadka aad u caawiyo mar walba no ensinnäkin kun Biondi kuoli korona oli pahimmilla maailmassa ei ollut rokotuksia eikä lääkkeitä eikä mitään Biondi wuxuu dhintay waqtigii cudurku ugu xumaa ee bilowga ay ahayd may jirin tallaal ma jirin daawana ma jirin marka waqti aad u adag bay ahayd waxay ahayd mar walba inaad mahalkii afka maskigii xidhnaato aad buu runtii khatar badan markaa ay u jirtay markii Biondi dhintay waxay soo wacay niman Soomaali ay soo wacay waxay guuraadeen tuulay kaliya ma tiid anaga kula joogna Biondi ma tibi doontin ay ka wadeen hadalka siihen aikaan ei voinut pestä, koska oli korona, ei voinut pestä vainajaa. Habarki uudin te uhelle vai heitä meil viitkiissä luvun takoo saavuttu ämeisin tjirin. Marka uhan vaihtiri qeibta qaabil sanaa, että khtarki qeibta qaabil sen meitka meisha luvun takoo. Uhan uudistei, vaa en meitkiissä laisi jo osiri muslimka loorda ko. Hattii meil luvun takalla vaihda kurgeiga ajan kiisaniya jo luvun takaja. Marka uhan uudahdeen akhtarkii alla hadlay masuulka ka aha qaybtaas wuxuu igu yiri wax yar isu waan ku soo wacay tuulay hadigdigin kadib uu isoo wacay wuxuu ii sheegay marka meel la yiraahdo awrada qayb la dhaho akhtarka oo 16-aad ayuu ii sheegay in meesha lagu dhaqi doono meydka maantada xitaa
معناها واحد كوضع خرومركة مسلمين أنا تجا أنا كله مسلم كمل هلا. eli tämä oli Biondon perintö, joka hän jätti meille pääkaupunkiseudun muslimeille, että meillä on pesupaikka sen lisäksi. Ha, Biondon halkkale uutti viitat ka muslim ka he ai fiilään chuga. En uhuian uhan lusimi meil miit ka lagu dhaqo oo en leedahay somal me ayaa waxa iyadana laga dhisiyaa meel weyn oo laba meelood oo miidka dadka muslimka ah oo kaliya lagu dhaqay marka dhaxalka fiican buu dadka muslimka ugu tagay bilowga isaga lagu bilaabay joo ja Biondo vielä kuollessa laitto täällä Helsingissä somalialaiset ihmiset tekemään yhteistyötä waxa kale oo Biondo dhaxalka ugu tagay dadka soomaalida halka jooga waxa weeyaan een mar maalintii uu dhintay oo macnaha cudurka uu dhintay maadaama uu haddii ku horri xanuunka uu dhintay waxa kale la sameeyay dadka muslimka ah ama Soomaalida halka jooga awooddoodii bay isu geeyeen maalinta uu dhintay oo kale tusaale hadan ka soo qaato basaski gawaaridii ee tagaasid calaash wax alle wixii tagay meedkiisa si raaciye iyaga ayaa qaban qaabiyay anagu wax aan ku bixinay ma jirto waxa kale ay sameeyeen dumarkii ba iyaguna ka qayb qaatay cuntadii bay kariyeen waxa lagu soo riday karaatoonta cuntada dadka halka lagu qaybiyay masaajidka ee Takaskus ama meesha suuqa Soomaalida ayaa lagu qaybiyay ilaa maanta dhaqankaasi uu socdaayo wuxuu ka socdaa dadka Soomaalida dhexdiisa marka xitaa Soomaalida moralkoodii iyo awooddoodii isu geeyay aina sydämessäni always in my heart always in my heart aina sydämessäni Abdul Kadir Muhammad Hussein Peile from Mogadishu. Yes, I remember many things, but now he's dead, but he comes to me very, sometimes he comes to me, I feel something, and I know that his soul is coming to me, and he can say something to me, for example, if I'm driving by car, he say, look, you didn't look. Yes, yes, he is scaring me. Even he is dead, but every day, every time when I'm praying 5 times a day, I pray for him that Allah makes his soul peace and Allah forgive him every time. And now he is, I feel he is all is peaceful with his soul. een qabrigan markaa wuxuu ka kooban yahay laba dabaq sida ay tuulo ay sheegtay qaybta hoose waxa ku aasan een saygeeda iyaduna waxay jecelshahay haddii teeda timaado in qaybta sare lagu aaso waxaan halka ka yibsatay laba dhul oo ugu tala gashay in iyada saygeeda lagu aaso waxa kale ay sheegtay haddii tii rabbi u timaado qoyskeeda qof kamid ah in iyana ay u diyaarisay godkaasi ama qabrigaasi in lagu aaso oo xabaalaha halkan ku yaala yes here is two place he is under and there is also one free place, and that's why I put this heart like that. That me or his sister or child can have this. I don't know who is next, but there is two places, and Biondo is under. Yes, okay, Biondo. Assalamu alaikum. Sometimes I come here and I talk to him. Always I pray for him. And I come with children. They are not afraid at all. They are playing here and also they are praying. And this is very peaceful and safe place to us. Beyond the man. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين مركان الله نحرسته ودنتي بيوندك بعدي وحن مقلي إن أد ugu dhaqdhaqaaqada Soomaalida si umidoobi lahaayeen oo waxyaabaha u dhaxay iska ilaawaan oo aad maamo Soomaaliyeed noqoto jacaylka Soomaalida u qabto maxaa u sabab islaada marka Biondo laga yimaado ma dhaqanka Soomaalida ku jecelaysiiyey Soomaalida joo siis samana päivänä kun Biondo kuoli mä päätin ja mä sanoin sorry mulla on vaikea puhua mutta mä päätin silloin että
mä sanoin silloin, että... Uhan eri. Jon tämä kuulutti kiinni. Uhan tarin kiinni. Aman lähtien kapalan kaade. Inan hauluukka min chiri kaptu on. Tatka suomaali te äädö aavuju. Lähtien kapalan kaade. Ja tietysti mä rakastan somalialaisia ihmisiä muutenkin. Mä oon ihan hassu ihminen, koska mun poika meni käy Myyrmää moskeijassa, missä on aivan ihana Koranin kouluopettaja, Sharma Rukia-Alemussi, kiitos paljon. Ja, joo, ja mä vein mun pojan ja sen kaverin sinne Myyrmää moskeijaan kerran ja tota, sitten he tuli Koranikoulusta, mä menin hakemaan. af Soomaali baan weli ku yiri aad baan idin wada jecelay marka way adag tahay tiri in qof dumari ku tiraahdo ragga waan idin jecelay laakiin runtii wadnahayga ayaan ka waday beyond maxaa muxuu gaar ku ahaa muxuu special ku ahaa marka aad istiraahdo noloshaadi waad uga sabri laadahay Allah on antanut sulle sielun ya Allah jiba quraan kiisa ku yiraahdo xaq samada laga qoraa qof walba qofka ku wanaagsan ee u helaayo marka beyond wuxuu ahaa qofkii aniga igu wanaagsanay la ii dooray ayuu ahaa beyond oli mun oma puolisko ja meidän välillä oli rakkaus vaikka me tehtiin virheitä beyond ei täydellinen bila aadan buha yo qalad bu sameeynaay aniguna bila aadan baan hayo qalad wa sameey jiray in hase ahaatee waanu isjecleen waxaanu ahayn dad aad isu jecel in wada jirkayaguna nolosho dhan buu wax si fudud nooga dhigi jiray ja nyt joka päivä joka kerta kun mä rukoilen daqiiqad kasta ama markasta aan tukano ilaahay waxaan ka barya inuu ilaahay u naxariisto dambigiisa ilaahay dhaaf mutta beyond wuxuu igu oran jiray wax kasto dhaca ha jiifin noloshaada hore u wado hore u socdo ja kun beyond istui tuossa meidän sohvalla hän oli sairastunut koronaan me odotettiin ambulanssia markii uuden biisei uu xanuunsanayay intaan guriga laga qaadanay ambulanssku u soo socday een waxaan weydiiyay een miyaad baqanaysa wuxuu ii sheegay inuu yiri waan baqanayaa aad baan u baqanayaa wuxuu igu yiri tuulay wixii aan dambi ka galay ii afi fariiso tuulay halkan agteeda hadii ay dhacdo in la geliyo qalabka neefta ha isii deyn dagaalan ha ogolaanin inaan tago aniguna saasaa sameeyay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay runtii aad buu cabsani. Joo, ja mä soitin 3 kertaa Jorvin teho-osastolle päivässä, aamulla, päivällä, illalla. Ja mä sain sieltä raportin, mitä... Mä olin tietysti tehty järpään kuin itseäri. Uuhan oli isiin tehty ripotka, ja hän oli tehty halka aimareissu. Uuhan isku tehty tehty enään paaru, uuhan vähän tehty ordan, ja udurkaasi, ja alamadihisa, jo sitä uuleihäi, influenska u leeyahay ayaan baar jiray si aan u ogaado macluumaad uga helo xaaladiisa guud ee caafimaad iyo siduu ku badbaadi karayo maalin kasta ripoortka la isiiyo adduunka dhan dadkiisa iyo qaraabadiisa meel kasta ay joogaan iyadoo cod ayaan u diri jiray saacad baan dadkiisa ula socotin jiray waxa kaloo jiray maalin walba masaajidada ayaa looga tukan jiray ja 29 päivää meni näin 3 kertaa labaatan iyo sagaalka cishee uu inanku aadka waxaanu sinay 3 jeer ayaa la isku dayay in laga saaro qalabka neefta marka mar walba haddana uu soo kici jiray marka maalintii ugu dambeysay waxaa dhacday in uu xaalad aad u adag galay oo uur ku jirtiisu ay dhibaato badan ka timiday marka waxay soo wacay xafiiska
يعني اختار كوصر هي ماشى يعني إنه كوكشري حكومة أي وحي يجري طول عروتي صاكحة يمادة وح وحشرة دقدقة ja mä otin Iljaksen ja Aisan ja Hannan, ajettiin sinne. Mä juttelin vielä sen ylilääkärin kanssa ja mä ymmärsin, missä mennään. Sitten ensin me mentiin Iljaksen kanssa sinne tehohoidon huoneeseen. Mä kannu takanaan lähtarkaan ainakin jossa tehdä ruuhta kamida o Iljasi hänen kutsiraan. Hän on just takanaan meissä muraita ja hän erkäi naftiisa oo dhaqaaqday oo aad moodaysay inay dhinaca midigta bidixda u socoto haddana way soo noqotay oo biyoonte wuxuu ahaa een u neefsanay een marka haddana waxa dhacday aniga iyo Ilyas ayaa u dhawaanay oo u tagnay waxaan u sheegay inuu yahay Ilyas inankiisi biyoonte waan arkay inuu Siidciifayo. Marka WhatsApp-ka ayaan qaraabadiisa oo dhan kula hadlay, waxaan wacay Ahmed Yuusuf iyo Xaawo oo walaashiisa ahayd ayaan iyaga laftigooda wacay oo aan u sheegay. Waan soo macaasalaameynay Biyoonte habeenkaas. Markaan guriga ku soo noqdayna, dhakhtarka ay soo wacay wuxuu ii sheegay Biyoonte inuu dhintay. Tuula marka, Tuula, geeridii odagaaga ka bacdi marka xiriirkii reerkaas qoyskii uu ka baxay iyo ubadkii iyo wixii oo dhan aad maamo u noqotay sidoo kale waxaad maamo u tahay Soomaalida oo waddankan joogta waxa aan maqlay inaad sidoo kale halgan ugu jirto in gabdhaha xijaaban ee muslimiinta aan lagu dhibaato in waddankan oo ay ikhtiyaarkooda loo siiyo maxaa dhibaato oo ka soo gaaray adoo finish ah inaad la noolaato bulsho finish ah diintaada darteed Mä en auta pelkästään musliminaisia tyttöjä, vaan mä autan myös kaikkia muslimimiehiä, poikia, ihan kaikkia. En, mä oon kyllä tumarka vähän uttakalla, mä oon auja, ainakin vähän kyllä rakka somaalita, mä oon rakka muslimka, jo viilässä leftikuutena vaan auja, ainakin leftikin vähän kamida hei, tatka legatirade pedeja hei, mä tämä on kavar muslimata hei. Marka jokodan ajan skytäjä vähän vähän, dibaatuinko kukkeen enää kohorta. Tuna waxaan rabnaa markii inaan ogaano waxa la diidan yahay madiinta ayay noqonaysaa mise qofka hadii adiga oo finish ah oo muslim ah aad dareemayso inaad minority tahay maxaad ku macnay leedahay arintaas se on monta asiaa ensinnäkin islam oli siihen aikaan vieras waxyaabaha in aqabadaha waxa kamida inagu kala dhaqan baynu nahay dadka finishka waa dad xirxidan oo gool u socda dadka Soomaalidu waa dad furfuran ama muslimka ay waa dad furfuran oo ku soo dhawaanaya oo aad sheekaysan kartaan waxyaabo badan bay isugu daarsan kartaa marka in dhaqankeenu aad u kala fog laakiin maxaa lagu arkaa adiga ma wax lagu arkaa inaad tahay minority adoo finish ah sababtu lama diintaada darteed ba joo mä olen vähemmistö kun minusta tuli muslimi inta badan waxaan bartay anigu inay dadku siman yihiin oo dhaqankaygii aan ku soo koray kaasoo ahaa laakiin markii aan muslimka noqday waxaan dareemayaa inaan ay jirto caqabado i fogeynaya oo aan ku dareemayo in ay aan ka mid ahay dadka laga tirada badan yahay eli siihen aikaan oli muotia että naiset meni een waxyaabaha aan ku dadaalnay inay horumar laga gaaro waxa kamid ahaa een dumarku inay shaqada markay joogan tukan karaan oo helaan meelaha lagu tukado waxa kamid inay dumarku xijaabkooda iyagu xiran shaqeyn karaan oo shaqeysan karaan een waxa kale oo kamid ay dumarku inay iyagu xijaaban passport-ka sawirkiisa geli karaan inay dumarku meelaha lagu dabaasho meel muslimku gooni u leeyahay ay heli karaan ayaa kamid ahayd waxyaabaha aan ku dadaalnay inay ku hirkaan marka dareenkan ah inaad bulshadaadii finishka ahayd aad waxaan u daneynayaa inaan ogaado farqiga bulshada u dhaxeeya haddii aad ku barbaartay xurriyadda ah dadku inay sameeyeen yihiin oo aan diin iyo midab iyo dhaqan midna loo eegin laakiin haddana aad way arag u tahay oo aad khibrad u leedahay in lagu faquuqayo ama aad ka mid tahay bulshada laga tirada badan yahay adoo finish ah diintaada darteed muwaaray ku muuqan ama la dhihi karin bini'aadanku weli isma aqbalin gaar ahaan waddankan Finland ilbaxnimada uu sheeganayo waa wax diin ku salaysan valitettavasti se on just näin et meillä on vielä en merrechina jo waxa jira horta gaab weyn oo daloolaba jira oo en aad u xanuun badan marka en Finland
لوما باهنا فينيشكا يا او باهن ان ايغا لفتيغودا دقن علين لو سميهو وما باهنا ددكا سومالي دا اما ددكا اجنبيغا اما ددكا ان مسلمكا ان لدقن عليو سببتا وها ان وخبا اوغولين وا ددكا فينيشكا وحيابها بدن اي شيغيان ان ان هورمر بان قسمينا ايغا او باهن بين ديبلوب تبابارو لفتيغودا. Eli suomalaiset ei ymmärrä, että ei koko maailma... Finnishku, vahe sen voi lyfähän sen, en aina loppa, niin en uutta adun kodin helkeimäätu. Lakin hän tuu kofelkeimäätu, vai ei lau, että hän santaa helkana vattimitta, joo, suoda huu, isä kelleftiissä, leirä duuja. Vaa gabagabainina, suomalaita mahaad sleda hai, vai kuun aksenta hai. Markaat fiilis, otnakkan kooda, saat shekhti fafrunanta, saat shekhti isku gurmashada, oo... geeridii odagaaga sida ay ku caawiyeen sida ay masuuliyad isku saareen adiga taadi ahayd en dhanka kale maxaad isleedahay way ku xuntahay Soomaalida. No siellä hautuumaalla kun Biondi oli laitettu hautaan ja suuri osa miehistä lähti pois. En markii uu Biondi tein habaashiisa dul joognay dad koodan isu yimaadeen markii ay naga tageen nimankii eenu anagu dumarka isu soo xarnay eenu ku tukanaynay meesha ama joognay habaasha dusheeda ayaan dib u eegay nimanka Soomaaliyeed markaan niman Soomaaliyeed oo badan baa meesha joogay waan la hadlay waxaan ku yiri in hadii ay Soomaalidu awoodooda isu geeyaan oo wax isla yeeshaan oo maartii isku tashtaan wax walba way qabsan kareen marka qof kamid ay isagu wuxuu yiri Soomaalidu waa dadka ugu fiican dhinaca kale aad eegtana waa dadka ugu xun marka intaas ay u dhaxaysaa Soomaalidu marka Soomaalidu hadii awoodooda isu geeyaan oo aqalkooda isu geeyaan waa dadka ugu fiican adduunka laakiin hadii kan waa koona kale joogaan waa dii meeshii ugu xumeyd bi joogaan. Tässä on se between, mutta jos me halutaan olla, me ollaan maailman paras kansa ja se on se mitä mä haluan, että me ollaan täällä Suomessa. Maxaad marka ka caawin kartaa adiga Soomaalida si aad ugu yaraan meel dhex u keento oo ay nolosha hadda ku jiraan ka gudbaan oo ay noqdaan dad fahmi kara awoodda ay leeyihiin? Koska mä tunnen somalialaiset ihmiset ja mä uin kuin kalavedessä somalialaisten kanssa. Dadka waxaan aqaanaa sida Soomaalida loogu dhex tabaasho sida kaluunkoo kale baan aad u aqaanaa in Soomaalida waxaan oran lahaa uma baahnin inaynu tartanno inagu dhexdeena, uma baahnin inuu mididoono inuu wuxuu dhan xukumo, waxaynu u baahannahay inaynu is-ogolaano, is-dhegaysano, is-maqalno, is-aragno baynu u baahannahay. Wixii maanta ka dambeeyay markaa waxaa tahay maamo Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida hooyay ku arkaan, booska hooyanimaad ugu jirtaa, iyagaad u halgantaa, muslimiinta oo dhan ayaadna mataqaana caawisaa. Hankaaga siyaasiga ah inaad waddanka siyaasadda ka qayb gasho si codkaagu meel dheer u gaaro oo aad go'aanno siyaasi wax uga gaari karto maxaad jeclaan lahayd? Minun tavoite on politiikassa se, että me kaikki... Waxaan siyaasadda u gelayaa in dadkoo dhani ay helaan xaq ay ama xaq ay ku leeyihiin bulshadeena. Bulshadeennuna inay sinaato oo cadaalad hesho oo waxyaabaha muhiimka ah ay say u noolaan lahaayeen ay helaan ayaan u doonayaa inaan siyaasadda galo. Aniga shakhsiyadeyda waxa la iigu soo koriyay in dadku siman yihiin. Marka haddii aan dareemo muslim ahaan, waxaan dareemayaa inaan ku jiro dadka laga tirada badan yahay. Sidaa awgeed, waxaan doonayaa siyaasadda inaan u galo in dadka laga tirada badan yahay ay noloshoodu ka fiicnaato tii imika joogaan. Ma doonayno inaan mar walba u dagaalano oo aan dagaal iyo muran ku jirno. Waxaan rabaa siyaasad dhexdhexaada oo qabow oo wanaagsan inaan ka mid noqdo hoggaankeeda. Joo, ja mä haluan vielä kertoa toimittajalle, miten mä teen sen. Lailaa illallaan Muhammad Rasulullah. Sitä on usamainijana vahe tahay. Waxaan rabaa inaan hadal qurxoon ku hadalno, wax fiicanna aan samayno. Ma rabo inaan Twitterka kala soo galo, waxaan dareemaa Twitterka inuu yahay meel ciid indhaha la iskaga shumo. Saasaanan Twitterka inta badan aanan anigu u gelin. Marka qaabkaasaan doonayaa inaan siyaasadana u dhiso. Waye, aad u mahadsan tahay Tuula. Waxaan markaan rabaa inaan ku gabagabeeyo Soomaalida iyo dhaqankooda. Aroosyada Soomaalida ma laga casumaa? Ma ka qayb gashaa arooska Soomaalida? Muusika Soomaalida iyo heesaha Soomaalida ma jeceshahay, ma dhageysataa? Maxaad iga sheegi kartaa dhaqanka Soomaalida?
Mä rakastan somalialaisia häitä, mä rakastan musiikkia. Musiikki on paljon arvoisia somalialaisena vantaa. Kuriga merkään tuohtaa, en nadifini jo aad baan u dhageystaa muusika waan ciyaaraa isaga laftigiisa heesaha soomaalida gaar ahaan gabdhaha markay qaadayaan ama arooska ciyaaraha arooska dhaqamada soomaalida maxaad dareentaa markaad ma dareentaa inaad ka mid tahay bulshadaas oo ma on yksi heistä joo mä osaan tanssia ja musta ei tunnu yhtään vieraalle. Me voidaan laittaa nyt tanssit pystyyn. Emmekä voinut sitten karnaan järjikällä. Vähän tarjoamaan enää kammita hei havlahaa. En suomalita aina kammita hei vantarjoamaan. Ädiän, ädomaa santai tuulaa. Vakaa maat olleja. Murtikaat kaaga. Katotaan kurhuta patneit. Kafeega, shaha, dulshada. Ädiän, ädomaa santai. Ilo oli kokonaan minun puolellani. Kiitos paljon. Ädpäytymähät sinti innikäliftiin. Ädiän, ädom kuja alai tuulaa. Aani kawa ku chala hayno wala Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan walaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad kukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha hanolaato taageeradii wax weyn bay noo tahay mahadsanid